Salaamulay alaykum ku soo dhawaada YouTube channelka horumarinta caafimaadka oo alaaba kaga barataan barnaamijyada la xiriira caafimaadka. Barnaamijkeena waa ka duwan yahay caawa waa barnaamij ku saabsan markaa sharaxaada microscope-ka. Sidaan ogsoonahay microscope-ka waxaa loo isticmaalaa shaybaarada. Maanta adduunku wuu horumaray, waagii hore waxaa la isticmaali jiray solar microscope. Waxaa kaloo kasii horeysay oo waa shayga ugu horreeya oo soo baxay oo ahay magnification. Magnificationkaas waxaa lagu ogaa jiray marka sambalka ama marka waxa la yiraahdo microorganismka aad u yaryar. Sidaan ogsoonahay microscope-ka sidoo kale waxaan u isticmaalnaa waxyaabaha isha bini'aadamka aysan arki karin oo 0.4 wixii ka yar, waayo 0.5 wixii ka weyn ayay isha bini'aadamka ay arki kartaa. Sidaan ogsoonahay microscope-ka markaan isticmaalayno waxaa marka hore aad muhiim u ah in aan kala ognahay qaybihiisa iyo markaa sida loo kala qaybiyo. Microscope-ka waxaa ugu horeeyo oo markaa qofka bini'aadamka marka uu imaado oo rabo in uu wax uu ku diyaarsado waxaa loo yaqaano eyepieces. Eyepieces-kan waa 2 eyepieces ayaa la yidhaahdaa. Inta badan eyepieces-ka hadda waxa ay ugu daboolnay wax yar oo tiisha oo ka ilaalinaya marka waxyaabaha fluorine substance-ka kuwaas oo iga carqaladeyn karo. waxa ugu horeeya marka eyepieces-kaas waa la bixi karaa, waa 2 eyepieces waaye, waana la bixi karaa, waana la geli karaa. waxa igu xigo waxa loo yaqaano objectives. Objectives-ka waa 4, laba waxa loo yaqaanaa high power objectives, labana waxa loo yaqaanaa low power objectives. High power objectives-ka waa isha 400 iyo isha 400. Low power objectives-kana maxaa waaye? Waa isha 4 iyo isha 10 ayaa waxa loo yaqaanaa low power objective. Microscope-ka waxa uu leeyahay meel yar oo loogu talagalay oo wareegato, waxa loo yaqaanaa revolving nose piece ayaa loo yaqaanaa. Meeshaan yarta oo wareeganeyso microscope-ka dhinac walba uma wareegto, balse hal dhinac ayuu u wareegtaa. Halkaas dhinac wuxuu ii suurogelinaa marka isha aan rabo inaan isticmaalno ayaan geysan karaa. waxa igu xigo waxa loo yaqaanaa mechanical stage. Mechanical stage waa meesha la saarayo sambalka, ayaa waxa loo yaqaanaa mechanical stage. waxa igu xigo stage clip. Stage clip-kan asigana waxa uu ii qabtaa in markaa slide-ka uu ii celiyo, waayo slide-ka markaan soo saarto waxa ii celi doono oo birqabatada kale ii noqon doono waa stage clip-kan. Stage clip ayaa loo yaqaanaa. waxa igu xigo waxa loo yaqaano course adjustment iyo fine adjustment. course adjustment qaybtan weyn ayaa loo yaqaanaa, waa diirad saare, wuxuu ii suuragelinayaa in stage-ka aan kor aan u soo qaado, waa course adjustment. Fine adjustment waa midkan dhexe, asigana wuxuu ii suurageliyaa inuu waadix iiga dhigo shayga ii saaran microscope-ka si aan isha si waadix aan ugu arko. waxa loo yaqaanaa asigana fine adjustment, waa diirad saxe. waxa igu xigo waxa loo yaqaano arm, waa gacanta laga qabsanayo microscope-ka, taasoo loogu talagalay marka la qaadayo in laga qabto. waxa igu xigo waxa loo yaqaano light source, waa meesha iftiinka oo kasoo baxaya ayaa waxa loo yaqaanaa light source. iftiinka meesha uu ku dhacayo waxa loo yaqaanaa abarjar ayaa loo yaqaanaa. wuxuu usoo gudbi doonaa condenser-ka. condenser-ka markuu usoo gudbiyana dabadeed waxaa si toosa looga arki doonaa eyepieces-kii, indhihii ayaa lagu arki doonaa. marka waxa uu leeyahay qaybtan loo yaqaano condenser-ka waxa uu leeyahay meel yar oo laga xiro oo loo yaqaano diaphragm. diaphragm-ka wuxuu ii suurageliyaa marka in aan ka xirto markaa iftiinkii, marna waan ka xirayaa marna waan u furayaa. waxa loo yaqaanaa marka diaphragm ayaa loo yaqaanaa. qaybtan waxaa loo yaqaanaa base. qaybtan waxaa loo yaqaanaa marka power supply-ga oo on iyo off ah. on iyo off-taas marka waa meeshii aan ka shidanayay marka in marka light-kii oo ii joogo in kale ayaan ka ogaadaa. sidoo kale qaybtan waxaa laga gaabiyaa iftiinka microscope-ka. kulama aan gaabiyo iftiinka dhan waa la waynayaa, kulama aan dheereeyana marka iftiinka waa laga dheereyn karaa. yar oo marka iyadan loogu talagalay in lagu soo dejiyo waxaa loo yaqaano condenser-ka. condenser-ka marna way koray u qaadaa marna hoos ayay u dhigtaa, waa marka qayb yar oo dhexe waxaa loo yaqaanaa marka condenser movement ayaa loo yaqaanaa. sidoo kale waxaa jirta marka stage movement. stage-ka marna hore ayaan usoo baxsanayaa marna gadaal ayaan u ceshanayaa, shaqadaas ayuu ii qabtaa. xaggaas waxaa noogu eg marka microscope-ka iyo marka muhiimaddii oo noolahay iyo qaybihii.